بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو نكسن داود يلي دقستيال ميل وباد دكتان كوسو دوادا برامي جورات كي ماني لها حلية ونقلات كداوتان باهن تيبي مانتا واي تاريخ دو يكو باقين تهاي السقال إلا باتنك بيش أبريل سنة دلبادة كون إيا السقال إيا طبنكا قدبا حيسا بدن أيان برامي كوسو غادن دو مهدي الله يدمو أي كمي ديهي نشرير حساسية وكدعي xarunta madaxtooyada bulla Soomaaliya waxaan idin soo gudbin doonaa shirkaasi muxuu ku saabsan yahay yaasi yeeshay 70 qof oo lagu xiray magaalada Muqdisho iyo taliska booliska oo faahfaahin ka bixiyay arintaasi xilligan fiqi oo sheegay in gudoomiye yariiso laga sugayo xisaab celin waxana uu ku eedeeyay in aysan jirin cid la xisaabtanta dawladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in Turkiga saldhig ciidan uu san ku lahayn gudaha Soomaaliya xilli ay dowladda Turkiga hore u shaacisay in saldhig military ay ku leedahay magaalada Muqdisho madaxda heer shabeelle oo si wada jir ah ula kulantay safiirka Mareykanka maxay ka wada hadleen barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa qodobadan iyo kuwa kale oo faahfaahsan u diyaar garoobay shirar xasaasi ah ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Somalia waran lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in saacadihii la soo dhaafay xarunta madaxtooyada ee Villa Somalia ay ka dhaceen shirar xasaasi ah way lahaayeen madaxda ugu sarreysa dawladda federaalka Soomaaliya shirka ugu badan waxa yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre waxayna labada masuul ay ka wada hadlayeen sidii loogu gudbi lahaa xiisada siyaasadeed ee hadda ka soo cusboonaatay gudaha waddanka Soomaaliya sida aan xogta ku helnay madaxda ayaa waxay ka wada hadleen sida ay ka yeelayaan shirka oo ku baaqay madaxweynaha Puntland ee ka dhacay magaalada Garoowe iyo sidoo kale shirki ay Nairobi wakiilo kala duwan ay kula soo qaateen madaxda maamul goboleedyada dalka madaxda Villa Somalia ayaa sidoo kale ka arinsanaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Nairobi ay ka wadaan siyaasiyiin mucaarada oo xilal hore ugu soo qabtay iyo waliba xilibana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ayaa sidoo kale la sheegay in xiisada siyaasadeed ee hadda ka taagan ay kala shirayaan wasiirro iyo xilibana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaas oo ay door bideen in ay wax kala xaliyaan mushkilada siyaasadeed ee ku furfuran dawladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxa soo food saaray culays siyaasadeed oo kala imaanaya siyaasiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo mar kale isbahaysi cusub sameystay madaxtooyada Soomaaliya ayaan wali wax wara ka soo saarin eedeyntii ugu timi siyaasiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland sidoo kale madaxtooyada wali kama aysan hadlin go'aanka shirka lagu qabanayo magaalada Garoowe labada bisha soo socota ee May dawladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa marar badan waxay ka gudubtay marxalada adag oo siyaasadeed waxaana dadka siyaasada falanqeeya ayaa misayhiin in dawladda markale ay ka gudbi karto cadaadiska siyaasadeed ee hadda ay saarayaan siyaasiyiin mucaaradku ah hase yeeshee dhanka kale waxaa jira dad aaminsan in ay adag tahay in arintan ay xal ka gaaraan xildhibaan fiqi oo sheegay in gudoomiye yariiso laga sugayo xisaab celin xildhibaan axmed macallin fiqi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka soomaaliya ayaa weeraray gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer yariiso xildhibaan fiqi ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka banaadir ay ka sugayaan inuu cadeeyo halka lagu bixiyay canshuurta laga qaado shacabka magaalada muqdisho waxa uu sheegay in dadka shacabka ay ku sugan magaalada Muqdisho ay dil la kulmaan marka ay ciidamadu ay ka qaadayaan cashuurta haddana aan waxba looga qaban sida uu hadalka u dhigay xilibaan fiqi ayaa sidoo kale sheegay in ay sugayaan xisaab celinta cashuuraha laga qaado shacabka magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir cashuurta dadka Muqdisho lagu dilo marka ay bixin waayaan midda la bixiyana waxa lagu qabto aysan muuqan waxaa laga rabaa in uu cadeeyo xisaab celinteeda dadka Muqdisho la isugu ma dari karo canshuur aan waxba lagu qabanayn iyo waliba xisaab celin la'aan ayuu yiri xilibaan fiqi oo mar la hadlayay warbaahinta
shacabka magaalada muqdisho ayaa bixiyay lacagta ugu badan ee canshuurta dawladda Soomaaliya ay hesho waxana gobolka Banaadir uu yahay gobolka kaliya ee dhaqaalaha ay ka soo gasho dawladda Soomaaliya sida uu tilmaamay xilliban fiqi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya wasaaradda maaliyadda ayaa hore u diyaarisay qorshe lacagaha canshuurta ee laga qaado deegaanada dowlad goboleedyada loo soo gacangeliyo dawladda dhexe balse waxaa muuqata in qorshahaasi uu ka dhaqangeli waayay deegaanada maamul goboleedyada qaar ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in Turkiga saldhig ciidan uusan ku lahayn gudaha Soomaaliya taliska ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyay in dawladda Turkiga aysan wax saldhig aysan ku lahayn gudaha dalka Soomaaliya iyadoo sanadkii hore madaxweynaha Turkiga uu xariga ka jiray saldhigaasi saldhigaasi ayaa la sheegay inuu yahay saldhiga Turkiga oo ka furto dalka Afrika midka ugu weyn waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka uu shaaciyay in saldhigaasi uusan lahayn Turkiga taliyaha ciidamada xoogga dalka General Daahir Aadan cilmi indhaqarshe ayaa si cad u sheegay in xarunta ka furan deegaanka Jazeera ee duuleedka magaalada Muqdisho in ay tahay kuliyad Turkiga uu u dhisay ciidamada xoogga dalka isla markaana aysan jirin saldhig uu Turkigu leeyahay waxa uu sheegay in isaga uu ahaa dadkii saxiixay dhismaha kuliyaddaasi laguna talagalay in lagu tababaro ciidamada xoogga dalka halkii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa muddo shan sano ayuu sheegay inuu heshiiska qayb ka ahaa in lagu diyaariyo ciidamo iyo weliba saraakiil Soomaaliya oo halkaasi tababar ka bixisa si looga maarmo tababarayaasha u dhashay dalka Turkiga saldhig Turki ma ahan waa kuliyad militari oo ciidanka xoogga dalka lagu tababarayo dalka gudihiisa marka askariga lagu tababarayo uu ka dhaqaale yar yahay marka dibadda loo kaxaynayo aniga saxiixay markii hore in kuliyad noola dhiso Turkiga ayaa lagula heshiiyay inay diyaariyaan macallimiin ciidamada tababarta wayna dhowdahay inaan la wareegno laakiin saldhig militari ma ahan ayuu yiri in dhaqarshe dhinaca kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya toddobaatan qof ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho waxaana faahfaahin ka bixiyay taliska ciidanka booliska Soomaaliya taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo dad looga shakisan yahay Al-Shabaab oo lagu soo qabqabtay oo ay ciidamada amniga magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen sarreeyo guuto Zakiye Xuseen Axmed taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay in howlgal ay ciidamada amnigu ay ka sameeyeen 26kii bishan ay ku soo qabqabteen 4 ruux oo ku eedaysan Al-Shabaabnimo sidoo kale taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in hay'adaha amniga oo kaashanaya shacabka ay gacanta ku soo dhigeen dhagarqabo xogtiisa la hayay oo ka dambeeyay dil loo geystay gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka gobolka Banaadir kaasoo xilligii la qabanayay ku sugnaa degmada Xamarweyn ee gobolkan Banaadir isla degmada Xamarweyn howlgal ay ciidamada amniga ay ka sameeyeen waxa ay ku soo qabqabteen 8 ruux oo ku eedaysan Al-Shabaabnimo waxana soo qabashadooda ka dambeeyay kadib markii shacabku ay hay'adaha amnigu ay ku soo wargeliyeen xogtooda sarreeyo guud Zakiye Xuseen Axmed ayaa tilmaantay in howlgal ay xalay saqdi dhexe ay ciidamada amnigu ka sameeyeen deegaanka Weedow ee duuleedka magaalada Muqdisho ay ku soo qabteen 6 ruux oo ku eedaysan falal argagixisnimo waa sida ay hadalka u dhigtay sidoo kale ciidamada amniga ayaa gacanta ku soo dhigay 4 ruux oo burcada kuwaasi oo dhac ka geysanayay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya sarreeyo guuto Zakiye Xuseen Axmed ayaa mar labaad ka codsatay dadweynaha in hay'adaha amnigu ay ku soo wargeliyaan wax kasta oo amniga wax u dhimi kara oo ay ka shakiyaan waxa si xawli ah u socda howlgaladii ay isla kaashanayeen shacabkii ciidamada qalabka sida dad badan waa la soo xiray intaas baa rabaa maanta inaan la wadaaga hay'adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraadi taariikhda ahayd 26 bisha 4aad 2019 gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo ku eedaysan Al-Shabaabnimo kadib markii ciidamada ka howlgalka sameeyeen degmada Heliwa
sidoo kale hay'ada amniga kaashina shacabka gacanta ku soo dhigay dhagar qabo xogtiisa lahayay oo ka dambeeyay dil loo geysay gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka gobolka Banaadir asagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana lagu soo wargeliyay meeshu joogni kaas baaristiina way socotaa qodobka ugu dambeeya barnaamij wareedka kala socotaan Baahin TV waxa uu noqonayaa madaxda heer shabeelo oo si wada jira ula kulantay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya madaxweynaha heer shabeelo Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha ku xigeenka Cali Guudlaawe iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre ayaa maanta si wada jira waxa ay safaarada Mareykanka ay ku taala xirada xalana ay kula kulmeen safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo gaar-gaar ah oo madaxda maamul goboleedyada ay la qaadanayeen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyadoo kulamadana ay noqonayaan kuwa taxana oo hadba madaxda maamul goboleedyada marka ay la kulmaan Masar iyo Mooto ay sawirro la soo galaan madaxda heer shabeelle ee si wada jira ula kulanta safiirka Mareykanka waxay kala hadleen xaaladaha ka jira deegaanada heer shabeelle iyagoo sheegay in culayska ka haysta dhinaca amniga iyo waliba la dagaalanka Al-Shabaab sidoo kale waxay ka dalbadeen taageero ku aadan dhinacyada horumarinta wax soo saarka beeraha iyo waliba dhinaca amniga waxana safiirka Mareykanka uu sheegay in dhawaan ay ka bilaabi doonaan deegaanada heer shabeelle mashaariic lagu horumarinayo dalagyada waa kulankii ugu horeeyay oo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya uu la yeesho madaxda maamulka heer shabeelle oo wada socda iyadoo horey uu si kala gargaar ah u la kulmi jiray madaxweynayaasha maamul goboleedyada barnaamij wareedka aad kala socoteen Baahin TV oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho daawadayaal waa naginta inta aynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sida ayuu nabadgelyo waad ku mahadsantiin daawashada barnaamijka iyaga. Go.